السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال كسو دواد قيسي ورحمة شانل وحان دين هيا قصة آدي آد وعجيبة ومعجزة وحنون بدن ايان دين هيا قصة دا سوحي كود عدي ويل سوماليد وفنانة ورنتي دمانتين aad wada taqaaneen oo heesihiisa aad wada dhageysateen oo runtii aan maaragtay aan filayo in dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo qof kasto oo hees Soomaaliyeed dhageysto oo garanayo qisadan waxay dhacday sanadkan aan ku jiro 2019 February ayay bisha labaad ayay dhacday wiilkan fanaanka ah ayaa wuxuu la socon jiray gabar nin wadaada dhalay oo wadaadkana runtii aad loo yaqaano oo wadaad caan ah cabaar ayay isla sheekaysteen kulankooda marka ugu horeyso qaabku u dhacay wiilka informationkiisa insha allahu gadaal ayaan idinka siin doonaa balse qaabka ay gabadha ku kulmeen waxay ahayd xilligii qaraxa zoobe ka dhacay magaalada muqdisho oo meel walba tabarucaad loogu sameynayo dadkii dadkooda halkaas ku waxyeeloobeen iyo ilmaha aabahood ama hooyadood halkaas ku dhimatay lacaga iyo wax loo aruurin jiray xilligaas ayay waxay isku imaadeen meel tabarucaad lagu qabanayo ama sadaqooyin lagu aruurinayo ayay isku imaadeen gabadhana qaybta gabdhaha ayay mas-uulka ahayd guddiyaasha lacag qabanayo ayay ka mid ahayd gabadha wiilkana sidoo kale guddiyaasha dhinaca wiilasha ayuu ka mid ahaa halkaas ayay shaqo dhex martay qof walba number uu kala qortay si la isla xiriiro xaaladaha meelay marayaan la isla socodsiiyo alaya xaal tabarucaadkii sheekadu way ka weynaatay xiriir gooni ayay yeesheen labadan way isla xiriirayeen way iswacaayeen way sheekaysanayeen marka si loo sheekaysanayo sheekadu marka waxay noqotay inay isjeclaadaan kalgacayl meesha ka abuurmo oo dareen jacayl labadaba galo wiilku waa fanaan gabadhu waa gabar wadaad ah aabaheedna sheekh waaye iyadana maasha allah waa gabar asturan oo diinteeda ku xiran oo wadaad ah waxay marka la talisay wiilkan inuu fanka ka baxo oo ka tuubo keeno oo salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo masaajidkiisa kusoo jeesto kadib saas ayay anigana u bandhigayaa reerkeenna marka insha allah waan ismeersanaynaa waan isarooseyna ayay ku tiri wiilkii uu ku adkaystay fankiisu iskaga dhex jiraa waxay sabab iska wataa iyadana wuu shukansanayay maalin maalmo ka mid a gabadhu soo wacday waxay ku tiri uuraan leeyahay waa arrin aad iyo aad u caloolxumo badan wiilkana wuu naxay waxa dhici doona lama garanayo waayo gabadha waa gabar runtii aad iyo aad u asturan oo waa gabar la aamino oo runtii iska dhaaf nafteeda ee gabdhihii kale ku daydaan oo maaragtay gabadha sheekh habil hadday gabadhayda la socoto safe waaye faamiladana niyadda ku xirtaan ayay ahayd balse bahalkan jacayl la yiraahdo waa musiibo qof haddaad jeclaato marka wadnahaaga iyo wax kasta waad u ogoshahay waxaad u diidi karta malahan alaya xaal saas ayaa dhacday gabadhii waxay ku tiri uur ayaa leeyahay wiilkii wuu naxay talaal la isla galay maxaan qaban karaa aakhirkaadii waxaa laisku afgartay in uurka hospitaalka la aado oo laga soo xaaqo ama laga soo nadiifiyo arrintii way dhacday hooshii way mareen kadib ayaa marka waxaa dhacday gabadhu go-aan adag qaadatay waxay ku tiri walaalow carada ilaahay ayaad igu soo jeedisay eheladii qaraabadii hadday maqlaan way iga niyajabayeen qof dhintaan ka mid ahaa haddii aad haddaba maadaama heerkan isla gaaray haddii aad haddaba xalaashanaynin oo aad intaad heesaan ka baxdo ka tuuba keento oo aad reerkayga iga soo doonaynin oo aad imehersanaynin fadlan halkan ha noogaga ekaato wiilkiina runtii arrin weyn oo culeyskeeda leh ayay ku noqotay maadaama la isjeclaaday jacayl meesha ka abuurmay arrinta way adkaatay sida lagu kala haro way adkaatay alaya xaal wiilkii wuu diiday waxba jawaab uguma celinin niyadiisa waxa ku jirto inuu fankiisa iskaga jiro hadalkii gabadha iyo taladeeda wax weyn muusan ka soo qaadin halkiisu ayuu hooshiisa kasii watay
maalin maalmo ka mid ah waxay ahayd maalin axad ah oo isniin soo galeyso ayay ahayd. Wuxuu aaday meel heesaha lagu sameeyo, meeshii uu ku soo daahay isniintana wuu shaqaynayaa. Habeenka isniinta soo galeyso ayay ahayd, waagii bari rabo ayuu imaaday. Subaxdiina waa isniin shaqo uu aadi lahaa. Kadib wuu iska seexday, markuu seexday markuu Ilaahay muqaadirtiisa wuxuu ku riyooday asaga oo hees loo sameynayo. Maaragtay meel qurux badan inta la geeyo video laga duubayo, webi qurux badan oo qulqulayo agtiisa inuu istaago ka heeso oo video laga qabto. Marka wuxuu sameeyey webiga intuu ku dhowaaday ayuu fariistay, meel dhagaxa ku fariistay. Markaasaa ninkii duubayana gediga kale intuu istaagay halkaas ka duubaya si maaragtay muuqaal qurux badan laga qabto. Ilaahay muqaadirtiisa marka waxaan riyo waaye. Wuxuu waxaa dhacday yaxaas ayaa ku soo booday wiilkii dhagaxa fadhiyun buu yaxaas dafay. Markuu dafay biyuhu la galay, wuxuu yidhi marka yaxaasku soo ii wado, wuxuu igeeyey meel god ah oo biyaha hoostiisa ah ayuu igeystay uu yidhi. Wuu laqay calooshii yaxaasku galay, kow waa dhintay, qof dhintay ayaa markaas wax ka bilaabday aan isku qabaa uu yidhi. Si aan qof dhintay aan isu qabo aan iska samray oo aan maaragtay nolosha ka samray qof dhintay aan inuu iska ahaa aakhiro uun iskaga jiro ayaan, wuxuu yidhi waxaan maqlay uu yidhi alaarmigayga waqtiga shaqada aan saartay oo qaylinayo, alaarmigii aa qayliya waa marka ani waxaan u qabaa uu yidhi, maadaama aan dhintay oon aakhiro joogo oo marka iigu dambeysa ay tahay yaxaas ilaqay. Bas qiyaamo ayaa gadaashay dhacday. Waxaan yeerayana waa buunka la sheegi jiray, waa buunkii la afuufay, qiyaama dhacday. Bas gadaashay qiyaamo ka dhacday adduunkana waa isku dhammaatay, ayaan ku riyoonayay. Kadib saa riyadan iskaga jiray oo qof dhinta uun aan ahaan iska samirsanaa, 12 duhurnimo marka la gaaray wiilashii aan isla shaqeyno shaqada la iga waayay waxay dhaheen bal ninkan wax ku dhacay ma naqaano, shaqadana ma soo wacno, gurigiisa aan aadno. Xilliga qadada ay cuni lahaayeen ayay gurigayga imaadeen, albaabka laygu soo garaacay. Albaabka inta la garaacayana waxaan u qabaa uu yidhi in oo maaragtay qabrigayga wax gawgawgaw ka siinayaan. Oo marka niyadayda waxaa ku dhacday munkar iyo nakiir oo su-aalaha ku weydiinaya, maadaama weli lagu imaanin cidna wax ku weydiinin. Intaa dhimatay ilaa hadda waa cidna kuma imaanine. Malaa'igta su-aalaha dadka weydiineyso ayaa soo soconeyso, qabrigayga waay waxaan yeerayo, niyadeyda waxaas ayaa ku jira ayuu yidhi. Wiilashu way ka samreen, way iska baxeen, shaqadii ku laabteen. Abaarka bacdi ayaa waxaa soo wacday wiilkan hooyadiisa ayaa soo wacday. Wiilkan hooyadiisna waxaa ugu seefgareysnaa ringtonka ama telefoonka markuu soo dhacayo, dhawaaqiisa dad kasta dhawaaqa ka duwan ayuu ku xirtay. Hees hooyo ayaa ugu xiran ayada kaligeed, qof kale hadduu soo waco ring kala dhacayo, hooyadiis hadday soo wacdo laakiin heesta hooyo ayaa dhacayso. Isla markii waxaa kusoo dhacday inay hooyadiis soo waceyso, telefoonkiisa hooyo soo waceyso, markaas ayaa markii ugu horeysa horda kasoo booday, telefoonka soo dafay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noolahay uu yidhi. Telefoonka muusan qabanin, wuu farxay, acuudu billahi min shaydaan, shaydaankaan iska naaray, waan orday, masquushaan galay, wejigaas ka dhaqay, waan weysaystay, 2 rakacaan tukaday, shaydaanaa iska naaray. Kadib ayaan soo noqday hooyaday ku celiyey, waxaan ku yidhi hooyo horda ayla tagtay shaqana ma aadin ayaan ku yidhi. Kadibna shaqadii aan wacay, saasaa marka aan hordaba saasaan uga soo kacay. Wiilku wuxuu leeyahay gabadha Soomaaliyeed, maadaama aan maanta dambi intaas la-eg aan ka galay oo xagga Ilaahayna aan dambi ka galay, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maalin ayaa jirta oo carabkayga aan dhaqaajin karin, qof aan qalad ka galay aan raalli ahaa ku dhihi karin. Maalin ayaa jiri doonta oo aan carabkayga intaa dhaqaajiyo oo aan dhihi karin Ilaahay way cafi. Maalin ayaa dhici doonta oo aan carabkayga intaan dhaqaajiyo xataa shahaadada, carabkayga intaan dhaqaajiyo xataa shahaadada aan qabsan karin ayaa dhici karto. Maanta alxamdulillah waan noolahay, waan hadli karaa, caafimaad 100% ayaan leeyahay. Gabadha Soomaaliyeed waxaa ceebteyda la maqlo ama xumaanta aan gabadhaas ku sameeyey la maqlo, waxaa iigu daran carada alle oo igu dhaceyso oo gabadhaas uga xumaatay xumaatadeeda ayaa iga daran. Waxaan jeclaystay inaan arintan bannaanka soo dhigo oo aan iyadana raalligelin weydiisto. Wuxuu yidhi walaashay macaan, walaalkaa aan ahaa qalad baan kaa galay,
haddii aad maalin maalmo ka mid a fariintaydan aad maqasho, fadlan ilaahay dartiis icafi, ayuu ku yiri. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay maqli doonto fariinta ay heli doonto. Dhinaca kale, ilaahayna ii barya inuu ilaahay dembigaas intaas leeg aan ka galay gabadhaas iyo ilmaha yariiska xagga diinta islaamka waa dembi weyn, taasna ilaahay iga barya, ayuu yiri, inuu ilaahay iga cafiyo. Isku day inaad cafisi, way xanuun badan tahay oo dhaawac weyn ayaa ku gaaray. Waxaan kaa raalli gelinaynaa 100% dhaawacaas ku gaaray iyo xanuunkaas fara badan aad soo martay, balse ilaahay ayaa kuugu abaalgudi doono. ilaahay dartiis wiilkan u samir, caafi insha allahu tacaala. ilaahay adigana dembigaaga hore iyo dembigaaga dambaba ha ku dhaafo. gabadhana intaas ayaan ku leeyahay shaqsiyan aniga. daawadayaal, magacii wiilka iyo meeshuu degan yahay iyo informationkiisa ma idin siin karo, waan ka xumahay. adinkaba waad dareemi kartiin qof sirtiisa oo intaas la'eg oo ilaahay dartiisa bannaanka soo dhigay. haddii aan maanta magaciisan aan bannaanka soo dhigno, waan isnaqaanaa. dadka intooda badan wanaag kama shaqeeyaan, xumaan ayay ka shaqeeyaan, dhinac xumaan ayay u jiidayaan, way faafinayaan. wiilkana sumcaddiisa halkaasaa lagu dilayaa, gabadhana sumcaddeeda halkaasaa lagu dilayaa, reerkooda xataa dhaawaca la gaarsiinaya, murka noloshooda cariiri galeyso. sidaa darteed annaga ujeedadeennu waxay ahayd inaan wanaag ka shaqeyno, balse waxa xumaan keenayo annagoo og hadduu ilaahay yiraahdo ma samaynayno. taas halkaas ayaan uga harayaa. waxaana rajaynayaa inaad fahanteen ama maaragtay ujeedada aan informationkiisa aan idin siinayn in aad fahanteen. waana idinka raalli gelinayaa mar labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, balse xaaladda ayaa saas ah, situationka noo ogolaanaynin inaan idinla wadaagno. insha allahu tacaala labadaba usoo duceeya. wiilkana ha la yaabina waa wax dhacdo waaye. subxaana allah, hal ilaahay ha cafiyo isagana, gabadhana ilaahay maaragtay dembigeeda ha dhaafo, haddee isaga cafiso maasha allah ha cafiso. adinkana ducadiina iyo taladiina bal wiilkan fankana inuu ka baxo ugu duceeya, uu maaragtay mucjiso ayuu ilaahay tusay isagoo nool, mucjisadaas inuu ku waana qaato oo ilaahay qulubtiisa ka jeediyo dhinacan fanka oo wanaagga u jeediyo. ilaahay qofku jecel yahay ayuu calaamadooyin tusaa, intuusan dhimanin, intuu waqti haysto uu ka noqon karo, ka tawba keeni karo, ayuu ilaahay tusaa qofku jecel yahay inuu ka noqdo wuxuu ku jiro. sidaa darteed wiilka walaalkay waxaan leeyahay, ilaahay baa ku jecel, calaamada oo cajiib ah ayaa lagu tusay adigoo nool, ka noqo. ayaan ku leeyahay barnaamijka wiilka ku saabsan iyo gabadhaas, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. daawadayaal, haddaad ku cusub tihiin channelka Qays iyo Raxmo, fadlan subscribe saar. haddii aad ka mid tahay asxaabta channelkeena ku taxan, gambaleelka taabo si aad u hesho notification. videogan fadlan share garee, la wadaag asxaabtaada. waxaan rajaynaynaa inay fariintan heli doonto gabadhaas, wiilkaasna cafin doonto, iyadoo cidna la fashilin, iyadoo cidna la fadeexinin, iyadoo cidna magacooda bulshada lasoo dhigin, labadooda ilaahay dartood inay iscafiyaan. fadlan sheer gareeya, laga yaabaa sheerka aad taabato inuu gabadhaas gaarsiiyo, laga yaabaa, oo ajarka adigana qayb aad ku lahaatid. dhammaan asxaabta nagu soo biirtay soo dhowaada, tan iyo kulantideenna dambe nabad iyo nolol ayaan idiin rajaynayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.